kusoo dhawow airportka Awdwaaq International anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Mirage ee gacanta ku haysa airportka. Airportku waa ujeeddaa wuxuu marayaa heer gabagaba ah haddii uu Ilaahay yiraahdo. Goor dhow waxaan bilaabaynaa faceskiisii labaad oo ahaa in laamigii la saaro. Mar dhowna waxaa noo imaanaysa warshaddii adigu maalmaha soo socda 11 beri meelaha waxaan bilaabaynaa xirxiristeedii. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo kadibna waxaan bilaabaynaa laamigii saaristiisii. Airportkana wuxuu ku furmi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo muddo la'eg, wuxuu ku dhammaan doonaa adigu muddo 3 bilood ka yar. Waxaan leenahay inta ugu badan airportkan waxaa dhisay jaaliyadaha dibadda iyo dadka jooga waddanka gudihiisa intaba. Meesha uu joogana sida hadda uu ku warbixiyey kambariga gacanta ku hayo geel ka yahay madaxda waxa weeyaan waqti kooban gudahood inuu dhammaado inta yar dhiman iyadooda maqlaysaan. Waxaan leenahay jaaliyadihii ka qayb qaatay iyo dhammaan intii gacan ka geysatay inta yar oo hartay hal mar isu taaga si ay hawshaa usoo dhammaato. Innaguna ka dowladda galmudug ahaan waxaan kari karna waa ku daraynaa hadii la yiraahdo. Waxaan leenahay waa airportka hadda ugu soo horreeya galmudug oo airport caalamiga ah oo howlgalaya oo dhammaystiran. Marka intaas maadaama airportka ugu soo horreeya hadda howlgalaya u yahay inta yaroo dhiman dal iyo dibad aan isugu tagno aan dhammayn hal mar aan ka taqallusna insha allah. Aad iyo aad mahadsantihiin.